haddaba mudanayaal iyo marwooyin aniga oo idin innaga oo diin aqoon waayo aragnimo karti sharaf iyo dad dal intaa la'eg ilaahay ina makiniyey in shacabka soomaaliyeed qabiil iyo shakhsiyaad ku danaysanaya uu u afduubnaado inaan innagu maanta ogolaanno ma aha wax la aqbali karo mudanayaal iyo marwooyin innaga oo ka wakiil ah shacabka soomaaliyeed maanta waxaa ina hor yaalla inaan kala dooranno laba jid oo kale ah inaan ku soconno jidkii hore ee aqoonteenna dadnimadeenna iyo dadkeenna qaxa tahriibka iyo cabsida baday oo beelo iyo shakhsiyaad gaar ah u adeegaya iyo inaan maanta soomaaliya asalaamualaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel waliba aad joogtaanba qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a hadaljelinta musharixiinta gudoomiyaasha u taagan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa si toosa uga soconaysa xarunta baarlamaanada ee magaalada muqdisho sidoo kale xoga dheerada ayaa inagahayna qaraxi weyne ee magaalada muqdisho habeennimadii xalay ahaa gilgila iyadoo dowladda federaalk ee soomaaliya ay khasaaraha guud ee halkaasi ka dhashay ay shaacisay sidoo kale taliye sare oo halkaasi ku sugnaa waqtigii weerarka u dhacayay ayaa xoga muhiim ah la wadaagay warbaahinta sida uu wax u dhacay iyo waxyeelada guud ee halkaasi ka dhacday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka jubbaland maxamuud sayid aadan ayaa gaaray degmada ceelwaaq ee la filaya maanta in lagu soo gabagabeeyo doorashada 16 kursi ee dowlad goboleedka jubbaland ka dhinna ee bay doorashadoodu maalinimadii shalayd ay ka bilaabatay magaalada ceelwaaq ee gobolka gedo qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 23 bisha afraad 2022 haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faahfaahsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa si adag u dhaleeciyey qaraxyadii ka dhacay habeenimadii xalay magaalada muqdisho iyadoo qarax weyn lala eegtay hafaafka hore xeebta liida hoteel ku yaalla halkaana la sheegay inay dhaawacyo iyo dhimasho aad u tira badan ay kasoo gaadhay dad rayida iyo mas-uuliyiin dowladda federaalk ee soomaaliya ka tirsan madaxweynaha ayaa hanjabaad culus u diray saraakiisha ciidanka isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan shacabka soomaaliyeed ammaankooda ayna ka hortagaan xoogaga xagjiriinta isku dayaya mar kasta inay dalka amnigiisa khalkhalgeliyaan waa sida uu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaaja ayaa ilaahay uga baryay inuu u boogadhayo kuwii ku dhaawacmay kuwii ku dhintayna halkaasi uu ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo isagoo madaxweynuhu si adag ula hadlay saraakiisha ciidanka ayaa waxa uu sheegay saraakiisha ciidanka in la farayo inay amniga qaranka ilaaliyaan iyadoo waddanku uu ku jiro xilli doorasho doorashada waddankuna ay xasaasi marayso taliyaha ugu sarreeya ciidanka booliska soomaaliya taliye xijaar ayaa waxa uu sheegay halkaasi inuu ku sugnaa waqtigii weerarka xoggani halkaasi ka dhacay hase yeeshee wax waxyeelaha inayna halkaasi ka soo gaadhin isagoo sheegay inay saraakiil booliska ka mid ah halkaasi ku waxyeeloobeen dhaawacyo fudfudna ay soo gaadheen sidoo kale ciidamadii hoteelka albaabkiisa ku sugnaa ay halkaasi ku fashiliyeen inuu qaraxaasi halkaas oo keliyaha ku ekaado taliye xijaar ayaa habeennimada xalay warbaahintu tabisay inuu dhaawac halkaasi ka soo gaadhay hase yeeshee xoga muhiima ayaa sheegaya inuu taliye xijaar waxba gaadhin waa hadda sida uu asagu afkiisa ku qirtay inaan wax waxyeelaha halkaasi ka soo gaadhin hay-adaha amniguna ay halkaasi soo afjareen xoogagii isku dayay halkaasi inay qaraxyada iyo weerarada ka geystaan gebi ahaanba lasoo afjaray musharixiinta u taagan gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka soconaysa magaalada muqdisho ee xarunta dalka soomaaliya iyadoo golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ay guddoonraga musharixiinta u taagan hogaaminta gudoomiyenimada ee labada aqal ee hadda si toosa uga soconaysa khudbadahooda kala duwan ay u jeedinayaan golaha shacabka si ay siyaasadooda uga gadaan gudoonka hadday ku guulaystaan ama nasiibba ay u yeeshaan shafarta sare ee soo socota hagidda ay dalka ku hagayaan ama qaabka ayaga ay u hagi doonaan baarlamaanka soomaaliya hadday noqoto inayna ka noqdaan ama shaqhsigii ay u suurtagasho inuu ku guulaysto gudoominta baarlamaanka soomaaliya
labada aqal ayaa si toos ah telefishinka qaranka looga sii daayay iyadoo ay jeedinayaan khudbadaha labada golaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare halkaas ay gudoomiyashu ay khudbadahooda ka jeedinayaan xildhibaanadu ay halkaas ku dhageysanayaan taariikhdu markay ku beegan tahay 26 ayaa la filayaa golaha senatorka inay halkaas ku doortaan gudoomiyaha iyadoo 27 la filayo golaha shacabku inay gudoomiyaha halkaas ay ku doortaan hoggaamin doona 4 sano ee soo socota baarlamaanka Soomaaliya doorashada dalka Soomaaliya oo in badan soo jiitay muddo hadda inay dhan u dhacday iyadoo muddo doorashadu inay hadda u jeesatay gabagabadeedii iyadoo la filayo taariikhdu markay 27 tahay in gabi ahaanba gudoomiyasha baarlamaanka la soo gabagabeeyo kadibna loo jeesto doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya doorashada Soomaaliya oo in badan khilaaf weyn soo hadhay waqti dheer soo jiidantay ayaa hadda muddo inay gabagabadii marayso ayadoo doorashada hadda aad mooday isku diwaaridkeedu inuu gabagabadii ama meelii ugu dambeeyay marayo ayadoo laga dheehanayo golaha shacabka ama gudoomka golaha shacabka qaabka ay wadaan doorashada dadnimada iyo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ayaa ugu hambalyeeyay golaha shacabka inay dalkooda ay ka dhowraan wax kastoo cadow ku ah cid kastoo dib u dhac u keenaysa inay ka ilaaliyaan isagoo ugu baaqay golaha shacabka inay doortaan gudoomiye sax ah oo ka turjumaya amniga iyo qaran iyo badbaadinta qaranka dalka Soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay shacab baarlamaanka Soomaaliya in wax walba gacantooda ku jiro dalka badbaadintiisana uu gacantooda ku jiro cidda ayagu baarlamaanka u soo doortaan adhow inay ayagu dheefsan doonaan hadday wax u soo doortaan in ayagu ay khasaaraha ku galayaan koobaad hadday dalkooda ay u soo doortaan ruux muwaadina oo ka turjumaya wadaniyada dal iyo dal jacaylkana ay hadhow ayaga ilmood iyo mustaqbalkooda dambe ayaa fici doonto haddana ulaxna dhanka iyo celwaaqa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maalinimadii shalay ee gaaray magaalada celwaaq ee doorashada ka socotay 16 kursi ee baarlamaanka Jubbaland ka dhiman ayaa maantana waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka koobaad maxamuud sayid aadan ayadoo la filayo halkaas in gabi ahaanba lagu soo gabagabeeyo 16 kursi ee baarlamaanka federaalka ka dhiman maamulka Jubbaland doorashada gobolka Gedo ayaa in badan isla soo qabsi ka jira iyadoo welina khilaafkeedu uu taagan yahay garbaharreena ay doorasho kale ka socoto oo lagu dooranayo 16 kursi oo kuwan uu la mid ahaa hase yeeshee khilaafkan weyn ee hadhay ayaa gudiga doorashada ee heer federaal ay qudhigoodu aad u kala jaban iyagoo xoogaga xalinta doorashooyinka Soomaaliya ay sheegeen in la isu taraasiro doorashooyinka ka kala socda gobolka Gedo noocyada kala duwan in laga heshiiyo ay wada sheegay miiska wada hadalka in dib loogu noqdo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wacad ku martay inay doorashada soo gabagabeynayso ceel waqna ay ku qabatay ay halkaas doorashada saxda ka dhacday hase yeeshee maamulka gobolka Gedo ayaa arintaasi gaashaanka u daruuray ayagu haddana ayuuna doorasho kale ay ka qabanaya garbaharre lana garanayn in labadan baarlamaan ay garab socda ay loogana baahan yahay 16 kursi oo sax ah oo kaliya inay halkaasi ka soo baxdo meesha ay ku biyeeshuban doonto madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa markii maalinimadii shalay arintaasi uu qaadacay sheegay in labada doorasho halkaasi ka socda inayna xalaal ahayn marnana ayna xuquuqda uu baarlamaanka Soomaaliya ayna yeelan doonin iyadoo doorashadaas uu sheegay madaxweynuhu in lagu noqon doono maran maanta ahayn doorasho cadaalad ah inayna ahayn halkaan ay cadaalad raga dhacday tan iyo kulanti dambe waan salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.